gudiga commissionka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada madaxda gobolka Sanaaga ee Ergaba ka bilaabay barnaamij wacyigelineed oo ku wajahan qaadashada diiwaan gelinta kaarka codbixiyaha. Munaasabadii shaacinta bilowga barnaamijkan wacyigelinta oo lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee Nuur ee magaalada Ergabo ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta commissionka ee heer gobol iyo heer degmo, mayorka degmada Ergabo, saraakiil ka socotay hay-adaha barnaamijka wacyigelinta fulinaya iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadda shaacinta barnaamijka wacyigelinta ka hadlay Cumar Jaamac Faarax oo ku hadlayay afka hay-adaha barnaamijkan fulinaya oo halkaasina ka caddeeyay sida hay-adahooda ay barnaamijkan u gaarsiin doonaan dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag hoos yimaada. Dukaan nagala soo qayb gasheen shirkan maanta. Maanta shirkankani wuxuu ku saabsan yahay inaynu daahfurno barnaamij ah wacyigelinta codbixiyayaasha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Sida aad la socotaanba waxaa inagu soo socda doorashooyinkii madaxtooyada iyo baarlamaanka. Inta ka horreysana guddiga doorashooyinka qaranku waxay gelayaan abaabul iyo barnaamij taxane ah ayay samaynayaan, kaasoo ay ugu soo horreyso inay sugaan baltirada dadka codbixiyayaasha ah ee dooranaya madaxweynahooda ay rabaan inay doortaan iyo baarlamaanka qofka ay rabaan inuu u matalo ee qarankeenna iyo golayaasha heer dejinta ee waddanka. arrin fudud ma aha oo wax muhiima ee gobolka Sanaag oo ah jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan gobolka ugu weyn oo aynu odhan karno dal buuba ka yahay. Waxaa laydinka sugayaa markaa reer Sanaag inay tiradooda, cududdooda iyo codkoodaba ay kula soo baxaan oo ay muujiyaan tirada iyo cududda gobolkooda iyo inta xildhibaan ee baarlamaan oo uga soo bixi karta iyo madaxweynaha ay doortaan iyagu lana ballana kula galaan inuu horumarka gobolka goboladii ka fogaadeena wax kula qabto. Marka cududdiina iyo fariihiinuba waxay kordhinayaan awoodaha aad kula gorgortami kartaan mar walba dowladaha imanaya xisaabta qaranka ee tartamaya. Maanta laba arrimood yaa la isku khaldin: diiwaangelinta kaarka codbixiyaha iyo kaarka qaadashada muwaadinimada oo ah mid beri dhaweyd idin soo maray. Kaasi waa gaar wuxuu xaqiijinayaa qofku inuu yahay muwaadin u dhashay reer Soomaalilana, degan gobolka ka dhashay, degan magaalada Ceergaabo ama tuulooyinka iyo degmooyinka la xidhiidha. Laakiin kani waxa weeye waa foodka kaarka lagu codeynayo. Qofka aan kaarka haysanina xaq uma yeelanayo inuu hadhowto codeeyo marka doorashadu timaado. Marka si aad ugu hiilisaan murashaxa aad rabtaan inuu idiin matalo golayaasha, waxaana idinka codsanaynaa inaad qaadataan kaadhka, inaad kaadharka qaadataan u diyaar garowdaana doorashada soo socota. Arrinkani mid siyaasadaysan maaha, mid xisbiyaysanna maaha, mid qabiilaysan maaha, waa dan guud oo dhammaantiin idinka dhexaysa. Ma ogin hadda midkiinba xisbi uu yahay, laakiin waxaan u joognaa xisbi kasta aha uu horta qaado kaadhkaaga si aad ugu hiiliso xisbiga aad ka tirsan tahay, murashaxa aad doonayso inaad u codeyso, si aad tiro iyo cududbaad ugula soo baxdo. Qof kasta oo gaadhaya waqtiga doorashadu dhacayso 16 sano waa inuu isdiiwaan geliyo. Runtii hawsha tan commissionka wata, commissionka iska xisbiga ma wataa, hay-ada ma wataa, cid kale ma wato, waa barnaamijka taxanaha ah ee guddiga doorashooyinku qaranku ay bilaabayaan maantana. Waxay leen xaqiijinayaan waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha commissionka gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi oo isaguna dhankiisa ku nuuxnuuxsaday sida ay waajibka ugu tahay muwaadiniinta gobolka Sanaag qaadashada kaarka diiwaangelinta si ay codkooda ugu dhiibtaan maalinta doorashada. Marka hore waxaan idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan le aad nagala soo qayb gasheen maanta daahfurka gelinta diiwaangelinta oo maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha 10-aad 2015 ka bilaabmaysa magaalada madaxa gobolka Sanaag Ceergaabo. Waxaa maanta inala jooga
qoladaa fulinaysa hawshan wacyigelinta fogbak oo aan uga mahadcelinayo inay hawshan ay noo wadaan oo muhiim ah iyo fogbak iyo tasko ayaa hawshan wada wada. Waxaan uga mahadcelinayaa hawshan ay noo wadaan oo aad noogu muhiim ah. Hadal badan odhan maayo oo iyagaan u dhaafayaa. Waxaan kusoo koobayaa saddex mid. Midda koowaad waxaan leeyahay qoladan fogbak ee hawsha wada iyo tasko gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaaran Soomaaliland. Waxaa laydinka baahan yahay inaan gobolkii wada gaarsiisaan waxa laydinka saaran yahay wacyigelinta sidii aan wada gaarsiin lahayd. Midda labaadna waxaan leeyahay reer Sanaag, shacabweynaha reer Sanaag, gobolka Sanaag waa inaan ku muujisaa inuu gobolkii ugu weynaa yahay. Geelu habay isugu keen jirin, isag ummad ficil kama dhammaado, ficil baa laynooga baahan yahay. Waxay ay kasoo gudbaysaa magaalada Eerigaabo dibadegmo ayay soo gudbaysaa, waa inaan sii diyaar garoobaan. Hawshan commissionka ayaa leh iyagaana loo fulinayaa, waa hawl qaran. Dhammaantiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu isugula diiwaan gelino oo hawshaasi waa hawl dhammaantiinba muhiim ino ah. Qofku waxna dooran maayo, lana dooran maayo haddii aanu kaarkii diiwaangelinta ee codbixiyayaasha siiyanin. Marka dhammaantiin waxaan idin doorinayaa inaan hawshaas saddexaad loogu qayb qaadataan. iyaguna fagaarahaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka ee gobolka Sanaag oo dhammaantoodba taageerayaashooda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta codbixiyaha si ay codkooda ugu hibeeyaan maalinta doorashada. Xisbiga iyo musharaxiinta mateli doona masiirkooda siyaasadeed. Mayorka degmada Ceergaba Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna fagaarahaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay muhiimadda diiwaangelinta ugu fadhida bulshada gobolka Sanaag iyo saamaynta barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaha uu ku yeelan doono wax qaybsiga saamiga gobollada dalka ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarkaba. Maanta waxay maamulno gudahay wacyigelinta reer Sanaaga nina madax lakaay ama jaanfaar xun yahay. Waxaa la doonayaa in la gaarsiiyo qof kasta muwaadina reer Sanaaga iyo fooskiisa siduu tixin lahaa lagu baraarujiyo wuxuu diyaar garoobo ee qof walba ku tilmaano inuu kaarka qaato bismillaahi alkariim ee rajayna. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gabagabadii munaasabaddaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka caddeeyey sida maamulkooda ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha, isagoo si weyna ugu mahadceliyey gudoomiye ku-xigeenku hay-adaha barnaamijkan fulinaya ee Taakule iyo Fogbak. Xafladan waxaynu isugu nimid maanta, waxaan leenahay gruubkan ah wacyigelinta doorashooyinka oo inaga wacyigelinaya doorashooyinka siday ku qaadan lahayn kaarka aynu codka ku qaadanayno oo aynu siinayno codka qofka aynu jeclahay aanu sharaxaan jeclahay. Waxa weeye waxaa loo baahanyahay inu kaarka qaadano dhammaantiin baadina reer Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceergaabo.